Mama Amina College of Health Science. Mama Amina College of Health Science waxa uu bixinayaa koorsooyin caafimaad muhiim u ah bulshada jecel barashada ilmiga caafimaadka. Koorsooyinkan oo kala ah diploma courses oo kala ah laboratory, midwifery, nutrition, nursing, pharmacology iyo public health. Basic health oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada ilmiga caafimaadka. Ardayga isaga oo baranaya 12 buug waxana ay ku bixi doonaan af Soomaali kuwaasi oo kala ah first aid, communicable disease, anatomy, obstetrics and gynecology, immunization, parasitology, physiology, fundamental nurse, medical terminology, anatomy, physiology 2, iyo nutrition. Lab practical oo loogu talagalay in la siiyo ardayda dhigata qaybta labka muddadiisuna ay tahay 3 bilood oo practical ah ayaga oo baran doona lab safety, stool examination, biochemistry machine, phlebotomy, urine examination, ELISA machine, lab equipment, blood smear, iyo CBC machine. Nursing practical oo loogu talagalay in lagu siiyo ardayda jecel in ay guul ka gaaraan barashada nursing-ka waxana uu socon doonaa muddo 3 bilood oo practical ah ayaga oo ku qaadan doona gudaha isbitaalka Mama Amina General Hospital. Practical college-ka. College-ku waxa uu ugu talagalay ardayda laba nooc oo practical ah kuwaasi oo kala ah qalabka practical-ka oo lagu diyaariyay qolka administration room ama qolka practical-ka isbitaalka Mama Amina General Hospital oo ardayda ay ku qaadan doonaan practical-ka. Xarumaha college-ka ee ay ku baxaan casharada waxa ay kala yihiin Madiina Suuq Boocle gaar ahaan dabaqa sare ee isbitaalka Mama Amina General Hospital, KBB gaar ahaan gudaha jaamacadda Sunbridge, Afgooye gaar ahaan gudaha iskuulka Al Mi'raaj. Xafiiska weyn ee college-ka waxa uu ku yaalaa degmada Dharkeenley gaar ahaan wadada Suuq Boocle gasha ee ku aadan suuqa dahablaha, qaasatan dabaqa kore ee isbitaalka Mama Amina General Hospital. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada eber 6 4 6 9 7 7 7 ama eber 6 6 9 6 8 7 8 8 haddii kale eber 6 2 6 9 7 8 8. Mama Amina College of Health Science.